تكون عشرين بالكيب خير سنة اللي في الشاي وأربعة سجال في نوفمبر ساعة تعطي كده برينا هاتنا واحد المامي سالة بني وقوة ورار كان يجيب فاينا إذا عدم دور رمنا وحكم إذا إذا مدى الصومالي وقاد دو سارة سيلة وقتا وقتا لك الجديد ويقولا فيه مركا لغير لأن يرو اللي يجعب الظرف بتاع عقيد في الزنب إيقوع عصام تبت جلوان كسو فاري جمكفا ونك القلبية كار وكساري أبدا لو حافظ بتاع عقيا ميروني وإيجاد تقعوضي نبار أهد بحينينا ولبينا إن شاء الله تعالى ووكس الوزي كالوزي ورساقا وررتي وجود البيض ورشادة مرايكم كيقولها السنة الدية وكيلة المدفرة قام قوى إيسا شعبك دولة ديجان في الصومالي بإيكوبيا ولوغابين أنا يهين عدو رمر في هورا لغا شك السنة وركي عيارها إتادين سو سرياش برامج هو حسن قيل لي عيسى حاجان رحمة نقاشين وعندي نسو عدسين يا دورو راكسن صاحب بيان وتدي بس يلقض بدا سوفا فاسنا هينو تبيانا بالمركو ريوركي جلي يا كوسر محمد عبد الله كوسر يدو أي سعطو ترمتا عدتا دورتا دا حيلي بابتا مريحنكا جسدو جنتوري دا يالو داين ولو ريدان أغلب يدا أقلتا وقتي لدى أغلب رسنا إيه فرصو أتا مقابين تا يالو داين يسي حيا أن أغلب يدا أقلتا سري إيه سري إيه سرح ودا جوان بحطم يالو بدين إياه نتيجو ليسون دونا فرسي دا سنة إيه تنزل بني سغو قاتان دونا We launched this campaign almost 2 years ago. Talaha doorashadan waxaan beenay ku dhawaad 2 sano ka hor waxaan lahayn hadaf iyo halku dhig taasi oo ahaa in afkaantu ay ka muuqato gobol kasta iyo cod kasta oo la helay haafna waxa dhacay wixii aan beenaynay oo waan difaacnay kuraasti aan xaq u lahayn marraba isma lahayn meelihii jamhuuriga ay haysteen ayaad u bedeli doontaan xarumo laga maamulo dimuqraatiga hase yeeshee waxaynu samaynay wixii aan u baahnayn inaan samayno waayo waxaan la hadalnay qof kasta oo ka mid ah dadka ku nool gobollada kala gedisan ee dalkan waana sababta caawa aan u noqonayo senatorka xiga ee gobolka Pennsylvania. And tonight, that's why I'll be the next U.S. Senator from Pennsylvania. For a show of Senate candidates, Hal Castle will be the two of them in your final runoff. For a lad, he's on our way to the back, and he's going to be down for a game to the summer. Yeah, he's going to be the country will come from the city of the world. We're going to come from some right in here, Florida. For a set of his religion, who is going to send us. I am more about to do this, take it to us. wuxiise ayaa ka dhigan inuu mustaqbalka noqon doono ninka Donald Trump ku cadaadin doona doorashada madaxtinimo oo Maraykanka ka dhici doonta sanadka 2024 waxaana bedelay booliska gobolka tirsan Iran halkaasoo lagu dilay sanad dadka oo bishii la soo dhaafay gudaha ka dhigay gobolkaas macaha soo socda ayaa la xusi doonaa furta kumaqood ee ku suuraysay kan iyo jimcaha haddii ka badan uu taatay ee zahidan magacaas waa ICM buuxayaashii ku soo horjeeday dowladda ugu dambeyntiina ergeyga qaramada midoobay ee cimilada ayaa ku adkaystay in loo baahan yahay soo saarista shidaal badan si dunida looga caawiyo inay u gurigto dalalka lagu doonaysan karo maakistan waxa uu difaacay hay-adaha sii wada daalgurinta kaarboonka markaasina dhegeystayaal waxay nooga dan furarka caalamka ee dumaysada أجيادو ماسن تايكو سرب حالي عبدالله ووركي دورنا بين عمرني سي فاسحي غير بسيانو ديار كروبا قيبا عقلي برامج با وطارق استيالاكو بلاب إيجاما در دولة صومال يقوة ديجان كا أيا قابي بفوع يتولي دو وقتو قبر كتل جديد وعي قعد فوع يين أوروبا الشباب صباح جي سنة ولا سودا في ملحو وحي دياسي دوريا فرسن كيلو متشير كوشي كا دقمد عرفو وواح مغالو قديمي أو الشباب معمولة يين دوكو دوهاتا صباح سنة ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku intii ay ku socdeen oo waxay hore gacanta ugu siidayeen dowladda waxaana meelaha qaar ku qasbsabay dagaallo ay kala hor yimaadeen dagaalyahanno ku tirsan al-shabaab haddaba si aan u helno wararka ugu dambeeya wuxuu wariyaha BBC-da ibraahim maxamed aadan uu taleefanka kula hadlay gudoomiyaha dowladda ugu magacaaba degmada ceelbuur nuur xasan iisaale kana mid ah saraakiisha hogaaminaysa dowladdaasi waxaan marka hore weydiiyey dalalka uu maray iyo hawlgalka ay doonayaan inay ku qabsadaan hubinto guryaha kuwa ibraahimsiga waxa uu hayo maalintii saddexaad uu galay marka laga reebo meel yaroo la yidhaahdo daraf bitaaca qaybtiisa dambe ee ku asan dadka jalawaan ka soo saaray
waxaan ku
Somalia iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa ay dhigaysaa waxaan ka warramayaa in la kala yeelay. Isku dayka Muuriga ayuu u badan tahay in yeelan doono.
doorashadan ay ka qayb galay murashaxiin dhowr ah oo Soomaali ku jira. Doorashadan oo isku ayaa dhigay dimuqraadiyadda iyo jamhuuriyadda, waxaa ka qayb galay 17% oo Soomaali ah oo u dhashay dalalka kale. Waxaa uu ka kala tirsanaa gobollo gaar ah oo Minnesota, Ohio, iyo Washington. Marka dadkaasi Soomaalida ah aad bay u qabnaayeen, hase ahaatee codka Soomaalida ee halkaas ku jira wax ka dhiganaya codadkooda. Marka waxay u baahnaayeen in ay soo qoriyaan codad kale oo dadka ajaanibka ay halkaas dowlad muujiyeen, iyagoo dad kale oo rubacbaara ah ay dadka sameeyeen. Axmed, xisbiga jamhuuriga sidii hore haatan uu ka soo wareystay soo wara laga kacdeeyey, waxaana uu qeyb jiraya haatan haddii gobolo bacda xarsan guri lagu dhawaaqoda in maaragtay uu guusha aqalka kongreska uu la wareegi dooran. Waxaa sa arkay axmedow soomaalida weyn ee hadda dadka ay kaaguur ama ay ku fiduur magacyadooda waxay ku socdeen waxaa kamid ah Ilxaan Cumar oo ku soo baxday xilkaasi. Ilxaan Cumar ayaa nafsiga la doortay xildhibaan ka tirsan kongreska maraykanka, waxaana la tartamaysay si sanin deebiga ka tirsan xildhiga jamhuuriga oo u muuqda inuu qaadan doono aqalabyada golaha waqtigada maraykanka, iyagoo uu meelan presidenta ka hadlay gelitaanka aqalabyada golaha sanadka. Ilxaan waxay heshay 137 codadkiisaa ku tirsanaysay doorashadan xilliga dhexe maraykanka ayaa muhiim u ah siyaasadaha aqalka cad oo haddii xisbiga dimuqraadiga uu lumiyo aqalabyada mid ka mid ah golahaasa sanadka, waxaa ku adkaan doona madaxweyne Biden inuu gaaro go'aanno mas-uuliya. Waxaa kamid ah axmedow gabar la yiraahdo Maane Cabdi oo uga faraaqaysay arrimaha dadka soogalowtiga ah. Maana waxay kasoo gashay golaha deegaanka gobolka Main loo yaqaano, iyadoo cod la kasameysayaa sababaha. Waxaa kale oo soo gashay haweeney loo yaqaano Booka Salax oo iyaduna xisbiga dimuqraadiga ka tirsan. Salax waxay matali doontaa gobolkaasi South Holland ee dalkaasi Maraykanka. Aad iyo aad umaad sheehe Ciise Cabdi Cabdilla oo wararkaasi siyaalo kulhaa samaynayna wararki kala calabdeer. Madaxa xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ayaa ka codsaday uguna baaqay dowladda Masar inay si degdeg ah u shaqeyso inta masriga ah ee dalalkaba Ingiriiska ee uu ololeeya dimuqraadiyadda ee leedahay Calaa Cabdifatax. Wuxuu madaxaasu sheegay in Volker Turk in halis weyn ee haata soo wajahday nolosha midkaasi maadaama uu sii kordhiyay xadkaduwaray haatana uga bilaabay bawaa Calaa Cabdifatax inuu dii uu cadday joojiyo. Faarax Lamaane ayaa faahfaahintaasi haaya. Waxa uu bilaabay inuu cunada kasoo muujisiga guri gabar walaashiisaana waxa ay sheegtay inuu iminka ku daray in aanu biyo cabin. Waxa ay sheegaysay marka shalay BBC-da ugu horreysay muddo 5 saacadood laga joogo wax xilligaasi inaanu wax biyaha cabin, waxaana ay tiri ma garanayno meesha ku sugan yahay ama inuu nool yahay iyo kale. Muddo 10 saacadood ah ayaa shalay hooyadii waxa ay taagnay meel dibadda ka ah xabsiga la sheegayo inuu ku xiran yahay. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunakna waxa uu walaac ka muujiyey arrinta la xiriirta Calaa Cabdilfatax, isagoo markaasi kulan uu la yeeshay madaxweyne Sisi maalintii Isniinta ay ku soo qaaday arrinta ninka cunada iyo biyaha ka sooman. Sanaa Seif waxaa kaleeto ay sheegaysaa inay ka walaacsan yihiin hadal uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samiix Shukri oo iminka guddoomiyaha COP 27, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdifatax Al Sisi. Shukri ayaa u sheegay TV-ga la yiraahdo CNBC Isniintii in maamulayaasha xabsiga ay daryeel caafimaad siinayaan Calaa Cabdilfatax. Daryeelkaasoo ay yidhaahdeen ah midka u furan oo ay heli karaan dhammaan maxaabiista. Madaxweyne Sisina waxa uu leeyahay waxaanu damaanad qaadaynaa oo aan xaqiijinaynaa caafimaadka Calaa Cabdilfatax. Hadal laga soo saaray magaalada Geneva ayaa jamciyadda xurumaha ka dhexaysa sarkaalka ugu sarreeya u qaabilsan xuquuqda aadanaha, waxa uu yidhiistay xukuumadda masaarida in degdeg ay u sii daayaan Calaa Cabdilfatax oo iminka cabsiga ku jira, islamarkaana ay siiyaan daryeelka caafimaad ee uu u baahan yahay. Khatar buu ku jiraa buu yidhi Calaa Cabdilfatax. Xubna ka jooga midka oo iminka ku jirana khatar weyn ayay u keenaysaa, ayuu sii raaciyay Mr Turk, isagoo ninkaa ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah
dadka masaariba ah ee si aan markaasi loo aabayeelin looga qaaday xorriyadooda, laakiinse kuma aanu ekaanin oo keliya in uu ka hadlo xaaladda ninka ololeeya ee masaariba ah haystana dhalashada Britain. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, maamulayaasha Masar in ay markaasi ka soo baxaan mas-uuliyadda ka saaran xuquuqda aadanaha, isla markaana ay sii daayaan dhammaanba dadka la iska xirxiray iyada oo aan markaasi wax dacwood ah lagu qaadin, waana in cidna aan loo xirin, buu yidhi, sababo la xiriira xuquuqdeeda bani aadminimo ee aasaasiga ah. Wakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar oo la yiraahdo Wael Abdulmadi ayaa barnaamijka News Hour waxa uu ku sheegay in dhammaan dabayaasha ama marinada diblomaasiyadeed iyo kuwa qunsuliyadaha ay furan yihiin ee u dhexeeya Masar iyo UK marka laga hadlayo arrintan. Waxaana uu intaa ku daray oo uu yidhi, waxaan diyaar u nahay sidoo kale inaan jumhuuriyadda qurumaha ka baxayso, gaar ahaan nahayo buuqaabulka xuquuqda aadanaha aanu la fariisanno. Cabdifataax ayaa ah afartan jib, waxaana markii ugu horreysay uu soo baxay xilligii 2011 ee kacdoonka uu ka jiray waddanka Masar ee xukunka looga tuuray madaxweynihii xilliga Maxamed Xasni Mubaarak. Waxaana xilliga wuxuu ka dambeeyey Alaa Cabdifataax uu xabsiga ku jiray xilliyo kala duwan oo marna xabsi la geynayay marna booliisku ay qirayeen. Sanadkii hore ayaa waxaa markaasi la sheegay in lagu helay in uu faafinayay warar been ah oo Facebook markaasi uu ku faafinayay. Shan sannadood oo xabsiga ayaana qoorta loo geliyey. Waxaa u dooday xuquuqda aadanaha waxa ay ku tilmaameen eedeyntaas in ay tahay mid aan jirin. Wararka ciyaarahana dhegeystayaal, waxaa ugu doonroonay in tartanka EFL Cup ay caawa kubadda isku dari doonaan kooxaha Liverpool iyo Everton iyo Manchester City iyo Chelsea ayaa iyaguna wada ciyaari doonaa. Arsenal iyo Brighton iyaguna kubadda isku dari doonaa. Haatana dhegeystayaal, haddii kala wataa maakinta maanta waxaa jira kubiyo sida magaalada Nairobi ee kubiyo sida wakhtiga ah soo saar bishaar amigo iyo ay ka soo baxday. Maakinta ugu soo maakinta waa rasma sida ku cad qani Xasan Maxamed oo jooga Faransiiska oo baaqinaya Nijo Xasan Maxamed iyo Qadan Xasan Maxamed oo awood dambiisa ay ku jiraan muqdisho 2018 haddaba haddii ay maqlayaan Nijo Xasan iyo Qadan Xasan ama ay istaag garanaysa fadlan warkooda hal gaarsiiya cabdi qani Xasan ayadoo wixii waraabay si marin karo xafiiska baaqinta bishaacad ee kooba. Cabdiqani Xasan Maxamed oo jooga Faransiiska waxay mar kale baaqinayaan Sulmaan Xasan Maxamed oo awood dambiisa isagoo ku jira muqdisho 2018 maqlayo Sulmaan Xasan Maxamed ama roobi taageeraysa fadla warkiisa ama gaarsiiya cabdi qani Xasan Maxamed wixii marin karo xafiiska baaqinta bishaacad ee kooba dalka Faransiiska. Cabdiqani Maslax Cali oo jooga Bandheere waxaa baaqinaya Mahad Maslax Cali oo awood dambiisa isagoo ku jira muqdisho 2018 cabdiqani muuse caadan oo jooga qaxda waxa uu baaqinayaa sayidka muuse caadan waxa uu gudbisay isaga ku sugan buldinka sanadii 2018 abaatimoo maqlayo sayidka muuse caadan wuxuu gudbisay garanaysa ama warkiisa hala gaarsiiyo cabdiqani muuse caadan ayadoo wax waraha loo soo dejin karo xafiiska baaqinta bishaacadka ku leeyahay. Cabdiqani cumar faarax oo jooga kismaayo waxa uu baaqinayaa cawil cumar faarax xaduur dambiisa isagoo ku sugan maraykanka 2019 haddaba haduu wada maqlayaa qabiil cumar ama hoy istaag garanaysa fadla warkiisa la gaarsiiyo cabdiqani cumar ayadoo wax waraha loo soo dejin karo xafiiska baaqinta bishaacadka ee ku leeyahay kismaayo. Cabdiraxiim maxmuud barrow oo jooga suudan waxa uu baaqinayaa bakka kale ah cabdiraxiim maxmuud barrow iyo qayd cali maxamed waxa uu wada dambiisa isagoo ku sugan bishaacadka ee ku leeyahay.
علي موسى وجوجو جوهر وحبوب ثنيا عبد الله علي موسى وحبوب ديسيس وصوت وجوجو كسر على بقصر عشان يحطي حتى بعد يقول نمقلا عبد الله علي موسى أما بيجي تعب كرني سكت لما كيس هو كرني جاي نحن علي أيوة وش ورا لو في مرين كرم حتيس كبر عشان كبر سعف وجوجو جوهر إحنا من العشيق وجوجو من وحبوب وابد كلا حواب من العشيق وكتوما من العشيق وحبوب ديسيس وصوت وجوجو كسر على بقصر عشان يحطي مطلعين حواب دين التحسيس وكتوم دين التحسيس على غير تكهن نفسك حمد المخلق حمد يرسي عن تمام دين التحسيس قيل وحوار حواره المحسين كرب حبيث كبعثين كبسعفي كل مين عبد الرحمن حسن وغنية وجوه فيلم حوباتين عدد لكلاعه إكرا حسن وغنية وبلغمان فعيد معلم حضور بالبساي وغتلم بسمنا بلغديكم بإكرم في أبراهيم مطلعين إكرا حسن وغنية فعيد أمضي تتأكرني فقر له مقوى بحل جارسيوه الرحمن حسن وليه يروح على سمرين حتى سلطة كنت بسعف إبلا وهي كلا الرحمن حسن وليه جوه فينا محاول مكر بعقول وابدك على محبوب حسن وليه وبويلو سعيد محلي وحاول كبيسي وقصر بسعيد وقصر بيوركم بإعتراكي الرحمن مقلوان محبوب حسن وليه وبويلو سعيد محلي وحاول كبيرني سعيد وقصر بحمد جارسية الرحمن حسن وليه كيلو محور خلاص المسنكر حبوز كبعقول كبيسعف إبلا وليه مريم يوسف علي وجدت نبرلان حباتين صابتك كلا أنا أنزل عثمان يوسف عظيم عثمان حضور بندسي وقصدن أفضل سنكن أطبع بي المقلوين أنزل عثمان يوسف عظيم عثمان أما بي تتأكرني سفر لغاكوة بهلا جاس مريم يوسف علي ويروح ورا ويسكن إنكبع فينك بساعة سيد الله الحي من برلان مريم يوسف علي وجدت نبرلان وحي مكة بعد نفاع عبد الرحمن عثمان يوحيد عثمان حضور بندسي وقصدن أفضل يسوك وقتين مقلوانا بإثمان إثمان وإثمان إثمان وإثمان ثم وركوا أنا جارتية مريم يوسف علي كي نخبر حلاصي مكسوكا حقيقة كبعة بس عشي كل مرعو باب الله مريم يوسف أنا بغلان جبتك مقلة بعد نفع عمار عثمان وحضور بالبيسي إيسوغ وكسدا أفضل سمتكن حتى بعد ديو نمقلة يا عمار عثمان أما بيجي تأكرني سكتنا وكي سنة جارتية مريم يوسف علي أيضا وشوانا لسي مكرا حقيقة كبعة فمتا بس عشي كل صابرين علي النور وجود تبدو كونج باطن وفاقبتك كلا شكري محمد محمود وحليمة محمد محمود وحاولوا بالبيتين وقصور مقدشة سرابين وبكركم إلى وقتي خبرتين المقليان شكري محمد محمود وحليمة محمد محمود وبيت التاجر ليس فما وركم محمد وفسي صابرين علي النور كبير وحورة ناسي ناسي كرة حديث كباطن كبس عسي كل مهو باطن بغو بمبسة مخلية فوقاتي صابرين علي النور وجكتو بالجمعة مقلة باطن ساح آمنة مهاد حسن أثني مهد حسن محضور بالبيسي أيضا كتبون بخصو كانت لغريكم إلى وقت الكويدي حتى بهذه المقليان آمنة يا عثني أما بيج تأكرني فقر لما كورا لجاسي سبرين علي نور أيضا وحورا لو في مينكرا حتى يسكب باقين كبس عطي كل يوم هاي بالجنة باقين تنمتها يبي عمي بعد كنين فاسوانا بجسور بسور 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 بسور